Masuul luusaday lacag dhan $150,000 ayaa lagu haystaa kadib markii la ogaaday lacagtaasi inay jeebkiisa ku dhacday. Masuulkan lagu eedeynayo luusiga hantida dadweynaha ayaa xilka laga qaadi kari leeyahay. Maxay tahay sababtu? Tilmaanta masuulka kan iyo sidoo oo kale qodobada aynu xagga dambe ku soo sheegnayba waxa aynu ku falaqayn doonaa warbixinteennan. Gudoomiyaha ururka gaadiidleyda ee Tawfiiq ayaa la mihiriyey ayaa waxaa lagu eedeynayaa lacag $150,000 ka badan inay jeebkiisa ku dhacday, taasi oo khasnada ka maqan ilaa iyo haddana aan la garanayn meesha ay jaan iyo cidhib dhigtay. Khilaaf xooggan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex taagnaa, kaasi oo salka ku hayay musuq lacageed oo lagu eedeynayo gudoomiyaha ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaa la mihiriyey. Mas'uul meheriye ayaa waxa uu isticmaalayaa awood dheeraada, taasi oo ay xubnaha guddida ahi xilka ka qaadi kari waayeen iyada oo ay la yaaban yihiin meesha uu ilaa iyo hadda awoodda ka haysto. Warbaahinta xuquuqaal oo baadhatiin dheeraada samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay mas'uulka kan lagu eedeynayo musuqa iyo hantida lacageed ee dhan $150,000 meesha uu ku tiirsan yahay. Khilaafkan oo muddoba soo jiitamayay ayaa waxa ay u kala fadhiyaan ururka gaadiidleyda Tawfiiq laba garab oo uu la safan yahay garab. Mas'uulka lagu eedeynayo musuqa halka garabka kalena ay la jiraan guddida ururkaasi. Khilaafkan ayaa waxa uu gaaray xukuumadda Soomaaliland u dhexaya guddida gaadiidleyda Tawfiiq iyo gudoomiyaha. Waxaana irga u tegay guddida gaadiidleyda iyaga oo ka dacwoonaya gudoomiyaha oo ay ku eedeynayaan lunsiga lacag ka badan $150,000. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliland Cabdirisaaq Ibraahin Maxamed ayaa guddidu u gelgeliyoodeen waxaana ay ka durraamanayeen. Gudoomiyaha oo u eedeysan guddigaasi inuu miiska u soo fadhiisiyo si uu xisaabtan u sameeyo oo loo ogaado lacagtaasi meesha ay jaan iyo cidhib dhigtay. Xubnahan guddida ka tirsan ururka Tawfiiq iyo sidoo kale mulkiilayaasha gaadiidka ayaa waxa ay gucli orod ugu jiraan sidii ay xilka uga qaadi lahaayeen gudoomiyaha hase ahaatee. Meesha uu awoodda ka haysta ee uu ku tiirsan yahay gudoomiye meheriye oo ay muddooyinkan balaliijinayeen, isaga oo gudoomiyuhu sida ay noo sheegeen guddida gaadiidleyda Tawfiiq diiday inuu la xisaabtamo. Waxana ay sheegeen inuu awood dheeraada ka haysto wasiirka gaadiidka iyo sidoo oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Soomaaliland. Gudoomiyaha ayaa sida ilo xogogaali noo sheegeen waxa uu dagaal la galay qaar ka mid a gaadiidleyda waaweyn xamuulka ka soo qaada magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil oo uu ka saaray liiska. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta xogogaal baadhatiin ay samaysay ayaa waxa aanu ku soo ogaanay inuu taageero ka haysto gudoomiye meheriye wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland Cabdullaahi Abakor iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka Muuse Jaamac, kuwaasi oo ay isku deegaan yihiin. Wasaaradda gaadiidka Soomaaliland oo uu hoos tago ururka gaadiidleyda Tawfiiq ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin xal dhexdhexaadineedna ka samayn. Mas'uulkan xatooyada lagu eedeynayo iyo sidoo kale guddida ururkaasi oo ku haysta lacag dhan $150,000 oo ka maqan khasnada, lamana saadaalin karo halka uu salka dhigi doono murankan u dhexeeya ururka gaadiidleyda Tawfiiq iyo gudoomiyahooda. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.